السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لي أنا مع المحل الجامعي تيم في شركة سال سوفت وير آلا بعض قبرتين عشرة كسبت كمبيوتر ساينس كي مادون كله علمي قهبة عشر كده يحيي نسوع ذي فيشوال بيزيك أما فيشوال ستوديو عشر كده صدح يتمناد أيا يعني عمان تبلا بيا هدي على دمه بحكم قدرنا جريد فيو أوتبوت يعني جريد فيو هدا نكون نقطة فهم كان سريع عشر كورة أعطكم دعوتي وحكون نحترم ملا جريد فيو جريد فيو حكت لو جوس بندقو أيا نيجي دورنا guud ahaan programming ka marka database laga hadlayo database la sameeyo application database nooc uu doon ha noqdo ama online ha noqdo ama local ha noqdo ama php ku sameeyo ama asp ku sameeyo ama vb ku sameeyo ka doon ku sameeyo afar shay ayaa laga marmaan ah waa c r u d ayaa loo soo gaabiyaa crud crud kaasi marka waxa weeyo qofku weyn awood u leeyahay in database ka in uu sida uu horeysa waa create inuu xog gelin karayo yani qofka user ka marka branch asameeyo halka marku form ka soo galo halka marku wax ku qoro insert uu taabto xogti inay gasho sql server kaaga ama sql kaaga local ka meesha database ku yaalo in xogti gasho ayaa waxa la create waa burtaan read waxa way soo akhrin macnaheedu waxa way xog ku jirta sql server kaaga in la soo akhriyo oo qofka user ka website kaaga ama branch kaaga soo galay in soo akhriyo marka read waxaan ku sameyn doonaa halkan ayaan ku soo bandhigayaa waa grid view daaqadan ayaan ku soo bandhigayaa marka waxa kala jira marka xarfka saddexaad waa update waa u update weeye update waxa xog halkan ku jirtay database ku jirtay in wax laga bedelo oo la upgrade gareeyo haddii qofku uu awood u leeyahay qofka user ka barnaamij isticmaalaya ayaa la rabaa delete waxa weeye xogti ku jirtay meesha in la delete gareeyo oo laga tuuro meesha oo xogta baxdo ayaa loo jeedaa afartaa shay qofka duu yaqaano waxa la oran karaa database-ki uu doono ayuu samayn karayaa isaga iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo samirkiisa ayaa arrintaas ku xiran tahay marka afartii waxaan rabaa inaan foomkan afartaba kugu tuso haddii aad leedmo oo aad foomkan aad afartaba ku samaysid insha allahu tacaala sidoo kale haddaad foomkan afartaba ku samaysid afar foom oo kala duwan baad samaysan kartaa foom intan keliya insert ah foom kale oo update ah foom delayed ah form read ah ribodada ka qarin afar gaar ayaa loo kala samaysan karaa anuu afarta isku meel baan kugu sii doonaa insha allahu tacaala hadii aad laydmo waxaan rajaynayaa inaad marka afarta baad kala guri doonta hadii aad laydmo haddaba qaybtan usoo horeysa read t oo crud c r ta r ta ayaan kusoo horeysiinaya oon ku barayaa usoco ila soco read waxaan rabaa marka in marka hore aan sql serverka tablekayga students ina xog soo geliyo xogta table ku jirtay halka timaado ayaan rabaa marka hore casharka maanta waxaan kugu tusay sida bal oon kugu celinayaa sql serverka xog loo geliyo inkastoo cashar hore aan kugu soo tusay haddana waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay practice fara badan oo waxaad ogaataa qofka visual basic-ga iyo sql serverka inuu sql serverka u dhib badan yahay qofka xagga dambe backend-ga si loo maamulo barnaamijka bartaay visual basic waa wax fudud oo uu keeni karayaa marka aan ku celiyo sida xogta loo geliyo tableka anoo cashar horena kugu soo dhigay sql serverkaygana ayaan ku dhufanayaa kadibna halkan ayaan iska imaanayaa dabcan databasekan magacana sds student version ayaan ku shaqaynayaa kan ayaan table gelinayaa bal horta marka hore aan idhaahdo select all from table tbl ayaan usoo gaabsanayaa wuu isamaysanaa student tablada dabcan isamaysan anu kan ayaan rabaa table student registration oo ah table ardayda wax ku jiraan aan eego dabadna waxaan leenahay execute kici dabcan halkan soo eeg student id student name student course waxaaba yaraatay qof oo diiwaan gelinay ma jiro tableku maran yahay haddaba aan ku tuso sida xogta loo geliyo anoo horey usoo dhigay waxaan leenahay insert into dabadna waxaan qoraya tableka magaciisa waxaan gashanayo anu de tableka saa aanaa u qortay aad waxaa doontid qoro dabadna waxaan leenahay bracket ayaan furayaa waxaan leeyahay filiyadan ayaan markaa isticmaalaya waxaan leeyahay stud id isagaaba iisoo qoray barnaamijkood ujeeda waan filayaa oo filiyada hadday i abuuran yihiin wuu isoo qoraya halaga marka qaar haddaad tableka abuurtid filiyadiis abuurtid inuu markiiba kusoo qaban waayo marka sqlka dib usoo daar ama intaad xidhid gabaysaba dib usoo kici markaasaad helaysaa wixii aad ina sax yihin kale kaa student id isaga ayaa caawiyey waxaan leeyahay hakad student name ayaa isna wax gelinayaa hakad baan iska taabanayaa waxaan kaa wax gelinaya student course ayaa wax gashanayaa space baan taabanayaa si igusoo galo ama taabka wakaas dabadna waxaan leeyahay value qiimayaal ayaan gashanayaa hoos baan utogaya qiimaha gelinaya marka waxaan leeyahay see kasoo qaad qofka koowaad magaciisa waxaa leeyahay see kasoo qaad ishwaaq xuseen oo kale u firso waxaan leeyahay single quotation ayaan raacinayaa u firso magacaan doona ayaan ku qori karaya waa tusaale coma corska dhigato waxaa leeyahy ina dhigato access kasoo qaad tusaale ahaan single quotationada aan raacinaya waxa waya mar hadda wuxuu string yahay single quotationa ayaa la raaciyaa la soco
براكتك ايا مركا حريا عفلا انا فهمت مركا مركا وحال ايا نمبر 1 كان واحد كرد السوره ادي كرد الشواق حسن واحد كرد السوره نيم كرد اكسس كنا واحد كرد السوره كورس كرد انت حسن كرد كرد اي والنمبر 1 كان كوتوشن ما راعي واي وانتجر وان نمبر وي لكن شواق حسن ما معناه واي سترينج اما واتكس سادرت وحواتي بين سنجل كوتيشن حق الراعي هذا كان تغوي شيء شغال ماين اسك الهالي دبنا انت انا هر ساريا وحال الاكسكيوت قف كاسو قال قف لبعد انجليو نمبر 2 وفرصه ما قعدنا ان بدله سيك سوق ان كو بدله ان ساعد علمي حسن او كان ساعد علمي اوديستو اكسايس هل كان كو بدش براج ودتا انه يحيى ام كورس ودتا انه يحيى سيك سوقات كويك بوكس دبنا ان الى مركا اكسكيوت ان كحنو هذا مركا لبا قف انجليي لبا قف كان ان رانك سيلكت يرادو ان كان كعيو مركا واكو لبا قف مركا 1 2 3 wan iyo tuban la yeel jeeda waad u jeeda wan filaya dabcan marka SQL serverka marka xuquuf la diwaan gelin qaabkaas ayaa xogta loo galiya laakiin marka hore in table ku ku abuuran yahay database kuna way inuu ku abuuran yahay hadaba xogta marka select all halka ku soo bandhigay ayaan kugu tusiyaa casharka hadaba kan ku xiga inay xogtaasi timaado halkan hadii aad leedahay marka formka la soo kiciyo inay xogtu halkan iska timaado way hadaan formki kiciyo u fiirso oo formki aan run iraado isku xirka fiiba waxa uu istay form kale ayuu dabcan ku soo kacaya waa kan form kale ku soo kacay subaxdii form kale ku soo kacay sida darteed markaa hadda xog halkan gariirka xumaad xiyalaan ashirka xog markaa waxa uu ku tusay sidii aad gariirkan xog u keen lahayd ayaan ku tusay inta insha Allah taala ku tusi doona la soo ashirka soo fadlan isku day inaad share taabatid wal casharadan faafisid gaarisid ardayda u baahan meel ka soo dafa caalamka joogan idinkana intina noo soo duceynaysa ama noo soo hambalyeynaysa waay salaamayna tiimka salaas meel ka soo wada salaamaya عشر حاجة أودي أرجعها هدي الله يدمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.